magaalada garoowe ee xarunta dowlad goboleedka puntland ayaa maanta lagu aaseelaha u naxariistay marxuum xasan abshir faarax ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday waddanka turkiga salaada janaasada ayaa lagula dukaday garoonka diyaaradaha magaalada garoowe waxaana ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre oo halkan u yimid ka qaybgalka aaska marxuumka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka dhammaan dadkii ka qayb galay janaasada iyo aaska marxuumka ayaa alla uga baryay in jannadii firdowso uu ka waraabiyo waxayna wada qireen kaalintii uu ku lahaa dhismaha dowladnimada iyo adeegidda qaranka soomaaliyeed ra-iisul wasaare xasan abshiir allah u naxariiste waxa uu ahaa nin qaran waxa uu ahaa nin soomaaliyeed haddii shaqo qarannimo ay tusaale leedahay tusaalaha ugu mudan waxa uu ahaa ra-iisul wasaare xasan abshiir allah u naxariiste gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uul ah uu soo qaban karo ama ciidan ama shacab ama ra-iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed meel aanu ka soo shaqayn kale ilaa hadda waxa uu taagnaa sidii soomaalida isugu keeni lahaa waxaa ugu yar oo mudo leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas buu soomaali ku sameeyay qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay aabba allah u naxariisto adeer allah u naxariisto abti allah u naxariisto walaal allah u naxariisto waxaan kaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa soomaali aad la qaybsateen waktigii uu idinkeedu ku bixi lahaa annagoo nagu bixiyey oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo ku soo tababarnay wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay hadduu wax daba jiro ama cidoon kulow jirto waxay dowladda federaalka diyaar u tahay inaan ka guulanno mas-uuliyaddeen shacabka reer puntland oo ugu horreeya madaxweyne saxiid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta idinkana si gaar aan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo ay ogaasinteen u maamuusteen halyeygaas soomaali ka baxay ilaahay qabriga u waasaxiyo idinkana ilaahay ajir iyo xasanaad idin ka siiyo inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun nasro bashiir cali warbaahinta qaranka